هذا حصلي هو إن الولاية تعمل تدريسنا ونحلسته سامي زمان الله في السبيل دي يقلابي يعفوه يقلم في الصومالي دولة المتبع حيو عمس بارك عسفو بيري وبارك الإنسان يشعفوها في ميحكا هذين يكون قمارها مانت وحي هيد مانت بكاسي daaw ciira la boqol laha dadkaas adeeyay ku leeyahay xiriiray oo ma isniin taara laas laha aasran ayaa lagu sameeyay dadka dalkaayo dhinaca ugu qooyi oo bitlayn waxa la fi gudoomiyad siwada jira oo labada dowladood ayaa maalo qayb galay kusiga badan oo dhinaca galmudugga oo adeegyada bisiirka amiga iyo wasiirka riyaadiyaha iyo wasiirka kale ayaa tegey oo kala qayb galay oo bandhigga dalka kan kale wax qabulaha dhinaca kale ee dalmudu waxaa lagu aasay toban ayaa lagu aasay waxaa ka qayb galay dhammaanba maamulka galmudu iyo maamulka jutland ee dagaalka kale labada dhinacba haday noqdo gobolayaasha iyo gudoomiyaasha dalmudu iyo dhammaan madaxda kala duwan wasiirada federaalka oo badan ayaa tegey ra-iisul wasaaraha joogay madaxweynaha galmudug galmudugay dadka kale wasiirka amniga ee puntland iyo wasiirka kale oo la socda ayaa ayaguna joogay si guud oo loo kala harin oo mideysan ayaa dadka reer galmudug iyo dadka reer puntland iyo madaxdooduba ay uga qayb galeen dowladda federaalka oo dhextaal ahayd waqti ay xabar ka yimid baa jiray taliyaha ciidanka qaranka soomaaliya odhagaa iyo taliyaha booliska wasiirada kamid federaalka arrimahaasna marka laysku soo xooriyo waxaa loo aasay had maamuusa oo maaratay qaranimaha waa garta marka dhaawacyadiiba iyadana madaxa waa la booqday waayo midda dhaawacyada wasiir waan usoo laaban doonaa waxaad iga warantaa waa imisa askarta iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee qarxi shale ku geeriyooda oo maantaad aasteen waxaanu aasbay dikaas gudoomiyaha marka lagu daro waxaanu aasbay ilaa labayo toban kale waa gartay imisa askar ahayd oo saraakiilay ku jireen dhabaabteedna ciidanka ahaayeen saraakiishu raggii hore lagi sheegay ciidanka kale waxa ciidanka qaybaha kala duwan oo khaasatan nimanka u ahaa madaxda waardiyaasha waa gartay waxaad noo sheegtaa wasiir dadkuna weli aysan ahayn xogta rasmiga marka laga tago askarta hadda iyo saraakiishooda ee geeriyooda ee aada noo sheegtay inay ahaayeen 12 marka lagu daro duqii hore ee magaalada gaalkacyo dhanka puntland tumey dhinaca kale shacabka iyagu maxaa dhimashii dhaawaca oo aada ka ogtihiin runtii meesha wax ka dhaceen dadka shacbiga meesha waxay weel ciidanku aad dhinac walba ka jiraan oo shaqadooda ka wateen marka dadku dadka soo aaday xafladdu dhammaantood waxay ku sugnaayeen haalku idhaahdaa garoonka dhexdiisa dadki kale oo soo baahayna beele fafugba lagu ceyey xaafadaha dowladda dhow oo meesha waxaa ku dhaceen marka guryo ku dhow lisan banaanka kaaydhaiyayaro meelaha ordasi tirira iyo waxyaa gaareen oo maaratay iyagana arlaaka lubaqsaa dadkoodiiy qaateen oo markaas maaratay ay xaqideedi iyo ugu daawisa laakiin khasaaraha dadka shacbiga waliya waa gartay dhaawacyada baad ii sheegtay inaad maanta booqateen wafdiga dowladda halkaa jooga iyo galmudugba dhaawacyadu iyagu waa imisa meeqaasa maanta booqateen ayagoo dhan waa la booqday dhaawacyada waxaa uus afar ninba uslaa iyagana si degdegaa lagu qaaday kuwa kale ili bogsadaan darajeeda faraha lagu haya waa imisa tirada waa inta kale weyaan waa ilaa 8 waa gartay maxaad faahfaahin naga siin kartaa wasiir inta aad ka ogta xog ahaan waxa qaraxa sababay ama qofka isqarxiyay nuucu ahaa maxaa xoga ilaa iyo hadda laamaha amniga ay ka helen dhanka warfaafinta laamaha amniga way wataan baaritaankoodii ilaa ay soo gulaaradaanna oo ay sal ogaadaanna waxa weeyaan keliya waxay joogtaa in wixii qaraxu uu ahaa qof isa soo midaabay oo qaran ku xiran yahay
لغنا يقعدنا مجال وحاطتك سيئة طاوة مجال صعك هو قلع صبع عليها يو حاطتها لكن انت كتب بيسا يو ليش لغسوا أبابلي يقابت الشيء ويهي يو حريرك دوك وغلعها يو حيوها اللغة وقامي أمني أخو بشمول صن أيها الكل يسوق جدا واقرد وزير هذا كانت شيء يسوى حكو جريين قف كيس قرحيو وها قف وحيابها دادك الدمت يرى كقنع سدان كقنع سنة يقارهان عدي بات شاكتي حق تاديات كهشن حتى دوك وجري سو أحلب جاني باكاري كنت سو حكاري وجري أكاري قف كنت دي وجري سو مولي وعلى قرأت بكا وجيس راحي ايي تطور الكسرات ودي شارع ان كوستين بو واغرتي مركا انت بارتان لو سمي مخا واد هشين تاس واخا وي اذا امني كان وزير وحال السويدين يا مغالده غالكعيو وا مغالو وين وقتيغانا واخا كو وجهنا مسؤولين اي كميد هاين رئيس الوزراء iyo madaxweynaha galmudug oo wafdiga raisul wasaaraha qayb ka ahaa ama wax ka daadhinay magaalo raisul wasaarii qaranka iyo madaxdi dawladdu way ku wajahan yihiin oo intaas oo dadal la isugu soo bixiyay sidee loo sugu way amnigooda sidee ku dhacday in qof isku soo xir walxaa qarax uu gudbo meel ka mid ah meelaha qatarta oo ay ku sugeen dadka muhiimku ah dawladda gaar ahaan saraakiish iyo gooriyooti waxaan islaahay waxa u jeedaa sidee baad qofkaasi u beesha ku yimid laakiin sidee loo sugway maana waxa weye waa siday sidaasaasu ammaanku waa sugnaan waa la sugaya sugnaanta ammaanka marka laga hadlayo waxa weeyaan amniga qofkiis naftiisa xalligaaya oo isa soo xiray oo aan wax calaamado lagu garanayo la arag taxadas aad ciidamo u sameeyeen ayuu iyaga soo dhaafi waay garoonka siyaasiyiintii ka buuxay dadkii kobanaanta kul gaalay ka buuxay halkaas inay ku soo gulbaan waxaa isku dhigay waxa weeye waa ciidanka iyo security amniga oo aad baatii hadda dhinac ka dhacdhacayn dadkuna waa fara badan ayay haddii la kulu yahay ayaa shilkaas midabaanta ula kulmay baabuur ma ahayn ciidamo soo weerar ma ahayn marka shilka isbaanka qofkula aan is leeyahay waa wax way marka aad ugu qasayn wasiir falag leh mas'uuliyad baad in ka saaran sugitaanka amniga hadii aad tihiin galmudug dad baad isugu soo bixiseen gaalkacyo gudaha si ay u soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha hadii uusan maamulka iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaba aysan sugi karin amniga dadka shacabka maxaa la isugu soo bixiyay oo aad u tiraahdeen madaxda soo dhaweeya wallaahi dadkii aan soo bixinay iyo garoonka aan geeday intuba waa dad qabaan dadkii isku soo bixiyo madaxda ciidamada saraakiishka ay ka mid ahayeen oo marka horeba ku talagalay inay dadka difaacaan gacanay dalka iyo dadka ku difaaca gacanay madaxda ay ku soo dhaweeyaan weeyaan waxa wax gaareen dadka shacabiga isku soo bixina waa nabdooyin ciidamada kubadan.